adduunyadu la yaab badanaa waa kastoo ku beryaba waayo aragnimo iyo waxaanad hore u arki jirin baad arkaysaa. Hooyo Soomaaliyeed oo soo dhashay caruur fara badan ku nool qurbaha ayaa maaha maalin keliya 7 ciyaara oo mid walba 9 bilood ay uurka ku soo siday, fooshina ay soo ka soo martay, soo korisay, ku soo ticiriya tacab yeeshay, mar qura laga dulqaaday. Hadda maaha 7 dhagaxaana, waa 7 ciyaara oo nafi ku jirto oo aanay waxba ka maqnayn. Markii laga qaaday waa ay ku samirtay ilmadii indhaha ka iman lahayd, uurka ayay hoos ugu noqotay, way damqatay, way calaacashay, laakiinse waxba uma tarayso, waayo waa waddan gaareed, waa cadow, dad aan kula diinahayn kula dhaqanahayn ayaad la nooshahay. Iyadoo halkan kaa doonaysa inay dib u soo ceshato oo dadaal dheer ugu jirtaa, ayay tuuladii ay ka deganayd waddankan Sweden ka soo guurtay oo ay timi caasimadda Sweden ee Stockholm, dadaal iyo juhdi dheerna iyadoo doonaysa inay ku bixiso caruurteedina dib ula soo noqoto. Ilmihii 8-aad ayay dhakhtarka ama hospitaalka ku yaalla caasimadda Stockholm ku umushay iyadoo aan wejigiisa arkin ayaa laga dulqaaday. Daawac intee le'eg ayay dareemaysaa, hadda ogsoonow sariirtii ayay saaran tahay. Ilaa maayo kalkaalisooyinkii qaadaya ay ka murugoodeen. Ninkii dhaqabay in gabadha waa uu la joogaa waxba kama qaban karo, waayo isaguba waa nafli, waa waddan ka awood badan buu joogaa. Halkii Soomaalidu ay faamiligan dhibaataysan u gargaari lahaayeen, hiil iyo hooba u huri lahaayeen, kooda xitaa aan itaali iyo awoodtoona lahayn intuu gacmaha sare u taago allaha koonkan iska leh ina irsaaqa caafimaadkiina siiyey, laxaadkiina dhammaystiray, uu u baryi lahaa inuu caruurtiisa uga soo celiyo, maadaama koonkan ilaahay qadarkiisa uu ku taagan yahay, ayaa Soomaalidu wanaagay sameeyeen iska daayay. Hadalladii gaaladu ay kula doodayeen gabadhan Soomaaliyeed ee dhiban ayay iyagu kula doodayaan. Qaar baa kule, caruurta maxaa looga qaaday, iyada ayaa disho gacanteeda u qaaday. Qaar baa kule, waa gabadh qayri mas-uula. Bal u fiirso markii ugu horreysay ee 7 ciyaala laga qaaday. Hadda wallaahi been ku sheegnaayee, qaar baa waxay ku leeyihiin ille Faadimo waa gabadh adage, YouTube-keeda iska soo dhex fadhiisataa, barnaamijyadeeda daadaysataa, hawlaha dacwadana dhinac bay ka wadaa, ilmadeedana kamaradda way ka duudaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin gabadhan umaba ee kama gabadh mas-uula, ma gabadh 7 ciyaala laga qaatay ayaa halkaas soo fadhiisan lahayd oo ka sheekayn lahayd. Oo maxay samaysaa awoodka weyn? Awoodka ka weyn ayaa heshay, maxay samaysaa waa su'aale. Se adigu maxaad uga damqaysaa? Hooyadani ma kamaradda ayaa la soo fadhiisataa ilmadeeda? Miyaan hooyo ku dhalin? Hooyooyinka miyaan sida u damqadaan maad arag? Maxaad hadallada xanaftar u leedahay? Midda kale, markaad leedahay caruurteeda iyadaa dishay, bal taadaba aan kuu yeere caruurteeda iyadaa dishay soo maaha. Bal ka soo qabo hooyada Soomaaliyeed, inkastoo hooyooyinku aanay hooyo xumi ku jirin, bal haddaba taada haddaan kuu yeeraba oo hooyadan hooyo xun ba ahayd. Hooyo xun in caruurteeda loo daayo iyo in gaalada gacanta loo geliyo, ilaahay baan kugu dhashateebaa dooran lahayd. Hooyada ha iskaba xumaato hadday doonto caruurteeda ha canaanato. Hooyo kasta marka cadhooto waxaa laga yaabaa ilmaheeda iyada toosinaysa inay gacan u qaado, taasi dhibaato maaha. Soomaali oo dhan waa ay ka siman tahay, maxaad ugu canaananaysaa marka adigu? Haddana waxaan arkaya qaar kale oo lahaa, meeya ninkii ka dhalay gabadhan caruurta muxuu xawla qaban waayey? Meesha kama shaqaysanin iyo naagtoona. Waa sharci u yaalla waddankan Sweden oo lagu xalaashanayo caruurtan. Caruurta keligaa ma dalin, iyagu waxay ku leeyihiin waan kula dhalinay, waana kugu ilaashanayaan ogsoonow. Ivan, xitaa haddaad shaqayso caruurtaad ma madax bannaanay ogsoonow, oo dhaqdhaqaaqa way la socdaan.
haddii mid ka mid ah ka soo cawdana hawada ayaa lagugu dubanaya. Haddaad hore u maqli jirtay naftaadu waa kugu cadow oo macaasida ayaad kala dagaalataa. Taa beddelkeeda, caruurtaada inkastoo caruurtaada yihiin, iyaga laftigoodu waa kugu cadow oo mid kaliyo afka furtaa ayaa hawada laydinku dubanaya. Hooyadan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Faadumo dhibaato ayay dareemaysaa, xanuun ayay dareemaysaa, ilmadeedii hoos ayay ugu noqotay, waa ay ku sabraysaa. Halkii adiguna aad u ducayn lahayd, garabkeeda aad istaagi lahayd, adigoo magaca qowmiyadada Soomaali ee dhaqan iyo diin wadaaga aad ugu hirin lahayd, maxaad hadalladii gaaladu ay ku sheekeynayeen aad halkaa ula soo fadhiisanaysaa? Ilaahayna kugu dhaarshee, miyaanad qof muslim ahayn? Miyaanad ahayn qof dabiir lahay ahayn? Miyaanad ahayn qof dhaqan la miyaanad ahayn? Miyaanad awlaad lahayn? Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa hadalladan aan ku hadlayo inay la yaabaan. Anigu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed ku nool waddankan Sweden, caasimadda gabadhan ilmaha yar laga qaatay laftigeeda ayaan ku noolahay. Laba ciyaala ayaan haystaa, gabar iyo wiil. Xanuunka ay dareemaysa waa la dareemayaa. Mar kasta oo lagu yidhaahdo qof Soomaaliya ayaa caruurtii laga qaaday meel baa igooda, waayo isku xanuun baa nahayo anigu caruurteyda halkan ay joogtaa. Ogsoonow, haddii maanta laga qaato, ogsoonow, tabteedaas ayaa noqonaya. Waa sababta xanuunka ula dareemaya weeyaan. Adiga laftigaagu inaad la dareentaabe ahayd, maxaad u damqaysaa aad dhaawacyada ugu geysanaysaa hadallada dhibaya? Arrinta kale ee aan doonayo inaan stuulka taagaa waxay tahay, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan maalmihii 7 ciyaala laga qaaday Faadimo Buraanbur maxay YouTube-ka u soo fadhiisan jirtay, maxay waxaan u samayn jirtay? Ogsoonow, qofkan waa qof dumar ah, balse Ilaahay siiyey adadayg, karti siiyey, iyo weliba samir ay Ilaahay darti ku samrayso. Hawlihii iyo dadaalkii ay waday iyadoo caruurteeda ka wadaa ayaa haddana dantii kalena qabsanaysaa. Ogsoonow, markay tuulada ka deganayd Sweden ee ay ka soo guurtay dalxiis, caasimadda Stockholm ugumay soo guurin, kaliya 7 ciyaar aha bay ka duulaysay si ay dib ula soo noqon lahayd, maadaama tuuladii ay deganayd iyo caasimaddu ay kala sharci jilicsan yihiin. Oo marka loo eego meesha ay ku noolaad, cusuriyiin baa ku noolaa, halkan ayaa la yar qaatay. Isku soo wada duuduub arrinta Faadimo Buraanbur. Xitaa mudaharaadkii waa la diiday, waxaa la yidhi haddii xitaa Soomaalidu ay mudaharaadaan, arrinta dacwaday sii adkaynaysaa. Miyaad u ducayn kari weyd inaad u ducayso oo tiraahda Ilaahay uga soo celi? Maxaad u dhibaysaa? Waa su'aale. Waa waxaad yaad loola yaabee? Arrinba arrintay ka daran tahay ayaad maqlaysaa. Arrin kaloon aad uga damqaday baan arkay. Waxaan malmo dhexaasi arki jiray haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo yidhaahda ragga Soomaaliyeed jacayl kama yaqaanaan, sidaa darteed ajnabi baan guursanaynaa. Ilaa shalay ilaa tiraad waxaan arkaya kilib yar oo lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Kilibkaas oo ay ka muuqanaysay gabar guursatay, gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin Nigeriana. Ogsoonow, si kastoo maxabiya galgacal kugu muujiyo oo jilitaan kugu muujiyo, ninkan waa nin ka ajnabiya, dhaqan iyo diin ma wadaagtaan, diirisuguma kii yaallo. Maalintaas ku dhacdaan hawada ayuu ku calaamadinaya. Muuqaalka waxaa ka muuqanayay ninkii Nigeriyaanka ah oo gabadhi dilaya. Wallaahi been ku sheegi maaye, bal hal daqiiqa ila soo waa kane. Sidaad aragteen waa gabar Soomaaliyeed, inkastoo ay fududaatay balse tii nafteedu jecleed markii ay samaysay ninka ay la aqalgashay. Waad u jeedaa markii ninkii ay isku xumaadeen sida uu garaacayo weliba muuqaalka ugu baahiyay baraha bulshadu ay ku kulanto. Cidi waxba kama qaban karto ilaa iyadaa nafteeda qoorgooye u samaysay. Arrin kale oo aan aad ula yaabo ayaan waddankan Sweden gudihiisa ku arkay. Gabar nin ajnabiya guursatay oo weliba ay kala diin yihiin. Markii ay guursatay, muddo ay isqabeen buu habeen habeenada ka mid ah soo cabay. Kiiyo khamri ka soo dhargay baa guriga ugu soo galay oo
labada indhood mid ka mid ah ayuu ka riday. Intuu dilay dilay ayuu labadii indhood mid ka mid ah ka riday, iyadoo ilaa ayay meel noo dhow degan tahay. Arrintaana markaan arko aad ayaan uga qunbacdaa. Maxay ka faa'iiday? Ragga Soomaaliyeed jacayl ma yaqaanaan, laakiinse waxaa jacayl yaqaana shisheeyaha. Jacaylkii ma waxa uu noqday inay indhaheedii mid ka mid a ku weydo oo waxaadii aad loola yaamee? Soomaalidu hore ayay uga mahmahdo, waxay tidhi, hooyadii ka guure aayadii kuma nagaado, ninkii aad isku dhiigga tihiin isku diinta tihiin haddaad ka carartay manin shisheeyaha baad ku nagaanaysaa, adiga ayaan kuu dhiibayaa. Isku soo wada duuduub bulshada Soomaaliyeed ee degaysanaysa, waxaan ka codsanayaa mid walba u ducee, weliba haddaad samayn karayso maalin intaad soonto, maalintaadoo af xidhan oo ilaahay dartii u af xidhan, hooyadaa Soomaaliyeed ee Faadumo Buraanbur u ducee, gacmahana sare ugu taag. Ducadu maaha wax la yaraystee, waayo nimankan gacanta ku haya iyo innagaba ilaahay bayna abuurtay oo gacantiisa aynu ku jirnaa. ilaahayna hal daqiiqo ku qaadan mayso inuu ka soo furfuree. Fadlan u soo duce hooyada Soomaaliyeed. Dadka hadallada xanafta alehow, hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ka daaya, oo hadalladii gaaladu ay ku lahaayeen idinku ha ku odhanina oo lafihiina u xishooda, waa haddii xaya inugu dambaysa weeyaan. Lacalla hadday aadinaan u ducaynin, wanaag aanad la maagsanayn bal afkaagun ka hayso, afkaagiiyo gacantaada, intaa ma samayn karaysaa? Gabagabadii, muuqaalka sii sheergaree, kanalkana subscribe saar, aragtidaadana igu dhaar komentiga hoose. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu.